in uu san galin dambiga loo heesto balse uu ka maqlay raadiyaha ninkii xaaskiisa gubay mar haddii la rabo in la cadeeyo falka asaga ah waxaa muhiim ah in eedaysanaha rabitaankiisa ay ku timaado eedaysanaha shantii bishii shanaad 2024 wuxuu isku soo dhiibay hay-adaha dowliga gaar ahaan ciidanka dowladda markuu isku soo dhiibay hadalladii ugu horreeyey oo ribootka ahaa ay ka qaadeen wuxuu ahaa in uusan gubin xaaskiisa balse uu gubay alaabtii lay qol mudane guddoomiye garsoorayaal meesha ayada amarka ay taagan tahay waxaa la keenay gobolka banaadir waxaa laga qoray sida galka ku qoran statementyaa laga qoray cadeymaa laga qoray 14-ka bishii labaad waxaa laga qoray in uusan galin dembiga loo heesto balse uu ka maqlay raadiyaha ninkii xaaskiisa gubay wuxuu cadeeyey falka uu geystay iyo xaqiiqda dhacday halkan waxaan ku taaganahay waxa waaye dhacdada xaqiiqda ah inaan maxkamadda la wadaago mudan guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sidoo kale waxaa galkeeda ku jiro cadeymo laga qoray eedaysanaha 15-kii bishii labaad oo galka ay ku jirto CID-da ay ka qortay oo su-aalo iyo jawaabo ay isugu jiraan markii intervisyonaha lagu sameynayey wuxuu si toosa u carabaabay oo u sheegay in uu gubay qol ee uusan gubin xaaskiis weliba wuxuu carabaabay oo sheegay qolku waa marnaa xidi kuma jirin xaaskaygana waxay joogtay qolka jiifka sidoo kale 15-ka bishii labaad waxaa laga qoray cadeyn hurgeen loo sameeyey si waafaqsan qodobka 39-aad ee xeerka habka ciqaabta cadeyntaas ayada ahne wuxuu ku tilmaamay ee uu ku sheegay inuusan ruux bini aadana gacantiisa gaarin horeyna u gaarsiinin lulna uusan dhibaato u geysanin ama uusan gurin abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada